أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوا هذا ورك قلبنا مي أعلن سيدة ميديا واق قلبنا متى لهذا أخذ بحساسي أي نوصوص على فضلاً نلاتشوك حق حساسي الدقال سببي دمشا يدعوى عوامان تكا دعي قبل كمدوك أورك على شباب أصابان ديجي أسكارك غوستي دولة فدرالك سوماليا مدحوين سعيد عبدالله الدنو حيكي كطاري تليا بوليسكا مامول كاسي بودلان aan ku horeey faahfaahina dheeraad ayaa waxa laga helay dagaal qasaare geystay oo saaka aroortii hore ka dhacay qaybo kamid ah koonfurta gobolka mudug kaas oo u dhaxeeyay laba maleeshiyo beelad dagaalka oo si gaar ah uga dhacay deegaanka dhagtuur ee gobolkaasi waxaana la sheegay in uu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar oo xalay gurigeedii lagala baxay wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi oo ka dhacay duleedka deegaanka dhagtuur oo ku dhintay ugu yaraan hal qof ayna ku dhaawacmeen laba kale sida ay sheegeen dadka deegaanka ahi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii dalaya in wili xiisadda ka dhalatay dagaalka ay ka taagan tahay miyiga deegaanka dhagtuur oo dhaca koonfurta gobolka mudug ciidamo ka tirsan xoogaga dalka soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay ku baxeen falkaasi dilka ahi waxaana haatan ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyay dilkaasi weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca galmudug oo ku aadan dagaalkaasi sababay dhimashada ee saaka aroortii hore ka dhacay deegaanada dhagtuur ee mudug muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa deegaanada galmudug ku soo badanayay dagaalada waxayna salka ku hayaan aano qabiil oo ka taagan gobolka galgaduud iyo mudug si kastaba ha ahaatee dagaalkani ayaa waxa uu ka dhashay gabar yar oo kufsi xoogan loo geystay islamarkaasina gurigeedii lagala baxay raggii ka soo jeeday gabadhaasi ayaa qoryaha qaatay islamarkaasina raggaasi weerar xoogan ku qaaday gebi ahaan gudaha soomaaliya ayaa waqtigii u dambeeyey waxaa ku soo badanaya kufsiga gabdhaha yar yar ee loo geysanaya taas ayaana dalka musiibooyin xoogan weli ku ah dhinaca kale al-shabaab oo soo bandhigtay askar ay sheegeen inay isku soo dhiibeen ururka al-shabaab ayaa deegaanka bu'a qable ee hoostaga degmada buuleburte ee gobolka hiiran waxa ay ku soo bandhigeen sagaal askari oo sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda soomaaliya balse isku soo dhiibeen ururka al-shabaab askartan oo qaarkood saraakiil ah ayaa al-shabaab sheegeen inay ka howlgali jireen badankooda degmooyinka beledweyne iyo jalalaqsi ee gobolka hiiran lana shaqaynayeen maamulka hirshabeelle askarta lasoo bandhigay qaarkood oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay qaarkooda ka shaqayn jireen xarunta dowladda hoose ee magaalada beledweyne isla markaasna si iskood ah ay uga soo tageen saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka hirshabeelle weli kama hadlin askartaani ay soo bandhigeen al-shabaab oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen lana shaqaynayeen maamulka hirshabeelle dhowr jeer oo hore ayaa dowladda soomaaliya ururka al-shabaab waxa ay siyaabo kala duwan u soo bandhigeen askar iyo saraakiil ay sheegeen in midba midka kale oo isku soo dhiibay dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciida cabdullaahi dene ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska puntland isagoo soo magacaabay taliye cusub kadib markii loo baahday dardargelinta dhanka howlaha ammaanka sida lagu shaaciyay dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne dani sareeye guud maxamed cali xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka puntland wuxuuna saciidani tallaabadaani kala tashaday ku-xigeenkiisa axmed karaash sida ku cad dikreetada uu soo saaray magacaabidda taliyaha la bedelay oo lagu magacaabo cabdi xasan xuseen cabdiyare ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada puntland waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr safar muqdisho ku tagay taas oo dhalisay tuhun ah in dani ka shakiyey taliyihiisa booliiska sidaasna uu u bedelay sareeye guud cabdi xasan xuseen cabdiyare ayaa shalay magaalada garowa kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan cirro oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee puntland waxaana saacado kadib kulankaasi soo baxay xilka qaadistiisa doorashooyinka dalka gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka ayaa haatan bilaabatay waxaana shalay muqdisho lagu doortay labadii kursi ee u horreysay waxaana jirta cabsi la xiriirta in doorashada golaha shacabka loo maamulo sida tii aqalka sare oo kale taas oo aad loogu dhaliilay madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo hirshabeelle hanaankii ay u maamushay si kastaba ha ahaatee saciiddani taliyaha tuh weyn ayuu ka qaaday kadib markii uu muqdisho ku laablaabtay xilkii ayuuna ka qaaday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dadkii ay amisoomlaysay oo saddex bil kadib lagu aasay magaalada muqdisho roble oo fariin culus u diray maamul goboleedyada dalka waxaa magaalada muqdisho lagu aasay meydadka 7 qofood ee 10 bishii agoosta ay ciidamada amisom ku laayeen deegaanka golweyn ee gobolka shabeellada hoose kadib codsi ay dowladda soomaaliya u gudbisay eheladii dadkii la dilay meydadka 7 qof oo jawaano lagu ururiyey ayaa qaboojiye ku jiray in ka badan
laba bilood iyo 20 ciisho waxaana lagu aasay qabooro ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho ee helada dadka la aasay ayaa warbaahinta la hadlay waxayna sheegeen in dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ah wasiir cusub uu ka codsaday in meedka la aaso isla markaasina ay ka aqbaleen sidoo kale ehelada waxay sheegeen in wasiirka amniga uu ka balan qaaday in muddo 3 maalmood gudahooda uu jawaab cad ku soo siin doono waxayna wacad ku mareen hadii 3 maalmood aan lagu soo jawaab celin inay dagaalami doonaan oo AMISOM ay dagaal xoogan ku qaadi doonaan maalinkii dadkaani ay naga dishay AMISOM waxaa laga joogaa ku dhawaad 3 bilood intaas xuquuqdii dadkaani ayaa raadinaynay waxay AMISOM noo sheegeen 6 askari inay xiran yihiin kuwaas oo maalintii dadkaani la dilay ciidanka hoggaaminayay hadda meedkii waan soo aasnay waxaan ku aasnay codsi noogu yimid wasiirka amniga oo ka socday xukuumadeena ayuu yiri mid ka mid ah eheladii warbaahinta la hadlay ehelada ayaa intaasi ku daray xukuumadda waxaan ka warsugaynaa muddo 3 maalmood ah hadii maxkamad la soo saari waayo ciidankii dilay dadkeena gobolka shabeelada hoose waxaan ka bilaabaynaa dibadbaxyo iyo dagaal ka dhan ah AMISOM sidoo kale qof ka mid ah eheladii la hadlay warbaahinta ayaa yiri nin walaalka dilay oo maalin kasta ku hormaraya waa dareemi kartaa in ka badan 2 bilood waxaan barkanayn meydka walaalaheen hadii 3 maalmood jawaabna la siin waayo sheekadu intii hore waa ka sii cuslaan doontaa ayuu yiri ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa ka socday waan dhaayaa hal goob ku laayay dadkaani oo dhammaantood rag ahaa kadib markii ay kala soo baxeen beer ay ka shaqeynayeen oo ku taala duleedka deegaanka Gulweyn ciidanka AMISOM oo ka careysnaa weerar jidgal ah oo Al-Shabaab ay kala kulmeen ayaa dadkaasi markii ay dileen kadib waxay ku qarxiyeen miino taas oo sababtay in meydadkooda la isku soo ururiyo oo hal jawaan lagu shubo hilbahooda 7 qof ee la dilay si kastaba ha ahaatee eheladani ayaa wacad ku maray in ay la dagaalami doonaan ciidamada AMISOM isla markaasina qoryaha ay soo baxsan doonaan dhinaca kale Rooble oo fariin culus u diray maamul goboleedyada dalka kadib doorashadii ka dhacday Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho gaar ahaan dugsiga tababarka ee General Kahiye ugu horreyntii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray raggii ku soo baxay xildhibaanada oo ugu horeeyo ku xigeenka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed qadar oo noqday qofkii ugu horeeyay ee golaha federaalka Soomaaliya loo doorto Rooble ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in la bilaabo doorashada golaha shacabka isaga oo xubnaha la doortay u rajeeyay inuu alle la garab galo mas-uuliyadda cusub ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaasi kadib fariin culus u diray hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada wuxuuna ka dalbaday inay guda galaan doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxaa dowlad goboleedyada ka codsanayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka anigoo rajaynaya in howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhammaadaan ayuu sii raaciyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashada golaha shacabka ayaa marar badan dib uga dhacday in la qabto waqtigii loogu talagalay hase yeeshee shalay ayay si rasmi ah ugu bilaabantay magaalada Muqdisho isla markaasina waxaa la filayaa in gobollada qaar ay ku soo xigsadaan dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.